runahaantii xilka degmada Boorama waa laba isa saaran waxaan ahay gudoomiyaha degmada Boorama ahna meeyarka magaalada insha Allah magaalada waxa ay qorsheysan inaan bilicdeeda wax badan ka bedelo hadii ay noqoto wadooyinka haday noqoto dhiraynta haday noqoto qaybta leydka iyo nadaafada waxa kale oo ay qorsheysan baahiyaha aasaasiga ah oo dawladda hoose muhiim aad uga ah inaan iyadana hadii ilaahay wax badan ka qabto ay noqoto waxbarashada caafimaadka biyaha intaas oo isa saaran ayaan hadii ilaahay doonaya inaan wax ka qabto dabcan dadka magaalada ku nool waxyaabo badan bay ka cabanayaan aan kala qaadqaadna ee marka hore aan ku hormaro qashinka oo dadka magaalada ay sheegayaan inuu aad ugu badan yahay arintaas maxaad ka qabanaysaa horta arrinka qashinku number 1 waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan sida dadku u fikirayaan inaan wax ka bedelno oo wacyigelin fara badan ku sameeyno waxa jirta shirkado qashinka ah oo Boorama ka shaqeeyo laba shirkadood shirkadahaas oo magaaladu ay u qaybsan tahay waxaan xoojin doonaa hadii ilaahay la xisaabtanka shirkadahaasi sidii guryaha looga qaadi lahaa qashinka waxaan xadidi doonaa meelaha loogu talagalay ee sharciga ah ee qashinka in la dhiga ay tahay waxa kale samayn doonaa hadii ilaahay inaan wadooyinka public ah aan anaga u kordhino shaqaale kuwaas oo nadiifin doona dadka waxyaabaha kale ka cawdaan waxa kamid ah in adeegyada bulshada ay aad u liitaan wadooyinka muhiimka magaalada ay go'an yihiin sidaas oo tahayna ay canshuur tiro badan oo waliba magaalooyinka qaar ka badan ay bixiyaan marka qaabkeed ku wajahaysa waxaan samayn doonaa in wadooyinka burbursan ee meynka ah hadii ilaahay qorshahayaga koowaad bay noqon doontaa dakhliga ummadda naga soo galana waa noo xafidi doonaa waxaan rajaynaynaa cashuurta ummadda ka soo baxda inaan si transparent ugu bandhigno wixii lacag naga soo gaadhay iyo halkay ku baxeen waxaan samayn doonaa inaan ummadda mar walba 3 bilood oo kasta aan warbixin qabanno aan TV-yada kala hadalno aan u sheegno wixii noo qorshaysnaa iyo waxa dakhliga soo gaadhay iyo halkay ku baxeen ummaduna ay ku qanacdo isla xisaabtankaasi aanu soo bandhigayno maxamedow arinta xuriyatul qowlka waa mid kamid ah waxyaabaha ay dhalinyarada ka cabanayaan oo waxa ay sheegayaan in boolisku ay cid ay doonaan iska xirtaan waxa ugu dambeeyay shalay oo 50 dhalinyaro ah magaalada Boorama boolisku ku soo xirxireen iyadoo markaa lagu eedeeyay inay xirnaayeen calanka Soomaaliya dhanka xuriyatul qowlka maxaad ka qabanaysaa runaantii Soomaaliland xaqiiqada jirta waxa weeyaan waa meelaha xuriyatul qowlka ugu sareeyo qofkuna uu cabiri karo ra'yigiisa isaga oo aan ka gudbayn xuduudaha loogu talagalay laakiinse markay noqoto arrin waxyeelaya amniga waxay noqonaysaa in gacan bira wax laga qabto dacdada iminka aad sheegayso ee shalay toole lagu xidhay dhalinyaradu waxay ahayd dabaaldegii 26 Juun annaga xalay u dabaaldegnay annaga oo ku faraxsan dalka iyaga inuu xorriyadda ka qaatay Ingiriiskii 60 sano ka hor iyaguna xaq bay u leeyihiin inay u dabaaldegaan laakiin se laga ogolaan maayo Somaliland in calanka Soomaaliya lagaga dabaaldego oo cidana shisheeye leh iyo faragelin dibadeed in dhalinyar lagu majra habaabiyo iyaga oo wax ujeeda ah iyo wax dan ah oo ay kale yihiin aanay jirin mara inuu inta qofka soo qaato sida u luxo waxa ay amniga u dhimaysan maxay tahay waxa ugu dhimaysaa laba dal baan kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland maadaama dadkan ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland calan bay leeyihiin wadanka Somaliland iyaga leh dabaaldeg way ka sameyn karaan xuriyatul qowlna way ka sameyn karaan laakiinse waxaan la ogolayn in dawlad aanan ka tirsanayn oo aanan si sharciya u kala bixin oo leh waxaad tihiin dad annaga naga tirsan annaguna aanu leenahay waxaan 19 la soo noqonay xorriyadeedii in markaa ay dadkaasi sameeyaan carqalad ay ummadda kaga hor imanayaan wax aan la isku raacsanayna ay ku kacayaan taasi baa keenaysa in ay boolisku soo xidhaan maayir magaalada waxaa sanadkiiba ay soo saartaa boqolaal jaamiciyiina haddana dhalinyarada waxay ka cawdaan in shaqo la'aan baahsan ay halkaa ka jirto midaas laftigeeda waxay u baahan tahay sooma ahan in wax laga qabto waa run way u baahan tahay sanad walba Somaliland waxa la soo saaraa intaasoo arday oo ka qalin jabiyay jaamacadaha insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu sameeyno maamul daadajin oo dawladda hoose ee Boorama ee degmada Boorama u adeegta aanu sameeyno 4 waaxood oo waaweyn oo magaalada aan u qaybino kadibna shaqaalahaasi noo jooga aanu u qaybino 4 waaxood waxaan rajaynaynaa dekada kaliya ee Boorama ay leedahay inay tahay dawladda hoose dadka ardayda soo baxana waxaan ka qorsheysanayna inaanu qaadano arday naga caawisa waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah marka insha Allah sanadka dambe waxaan ku darsanaynaa inaanu ardayda soo baxaysa qaybo badan oo kamid ah aan shaqo abuur sameeyno hadii la haydo